تاريخ عن قرمدا ميدوبي وحلا أساسي أفريا لباتنكي بشي أكتوبر سنة كوني يسقال بقول إيشان يا أفرتنكي كديماكي شنطة ودن حبين تشوكتدا أكا قرمدا ميدوبي أيسكو أفكرتين إناي أساسان أروركا جمعيادا قرومها كدعيسا وحانا شنطة سيدال أيكاليهين دالكا شينها فرنسيسكا روشكا بغرطويدا إنجريسكي ودن كمرايكنكا qaramada midoobay waxa lagu bilaabay heshiiska koob iyo konton wadan laakiin isla sanadkii ka dambeeyay ururka qaramada midoobay waxa uu noqday urur ballaaran oo ay xubin ka yihiin 193 wadan qaramada midoobay waxa maanta fadhiyo waa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka waxaanu xafiisyo waaweyn oo kala duwan uu ku leeyahay meelo kala duwan oo ka mid ah dunida sida xafiiska Geneva, xafiiska Nayroobi, xafiiska Fiyena. Ururka jimciyada quruumaha ka dhaxaysa waxa maalgeliya dhaqaale qiimeysan oo uu ka helo wadamada xubnaha ka ah deeq caalami ah oo ka soo gasha wadamada qaar, ganacsato iyo shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana kamid ah hadafka ururka qaramada midoobay in uu ka shaqeeyo nabadda caalamiga ah ee dunida. ilaalinta xuquuqda aadamaha daryeelka bulshooyinka iyo kobcinta dhaqaalaha ilaalinta deegaanka iyo fidinta gargaarka degdega ah ee meelaha ay ka dhacaan masiibooyinka ay ka mid yihiin abaaraha dabiiciga ah iyo colaaduhu waqtigii uu socday dagaalkii labada ee adduunka madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Franklin Roosevelt ayaa soo jeediyay in la aasaaso urur bedela midowgii ummadaha waxaana la bilaabay qoritaanka dastuurka qaramada midoobay kadib markii la galay shirweynihii dhacay intii u dhaxaysay Abriil ilaa Juun ee sanadkii 1945 waxaana dastuurkani hirgalay bishii Oktoobar ee sanadkii 1945 waqtigaasi oo qaramada midoobay ay hawl bilowday ujeedada iyo jiritaanka qaramada midoobay ayaa shaki galay waqtigii dagaalkii qabooba uu socday dagaalkaasi ayaa u dhaxeeyay labadii awoodood ee Maraykanka iyo Midowgii Soofiyeeti si kastaba ha ahaatee ururku wuxuu kaalin libaax ka qaatay faragelinta dagaalkii labada Kuuriya iyo Howlgaladii Koongo xubnaha ururka ayaa aad u koray wixii ka dambeeyay sanadkii 1960 kadib markii waqtigaasi ay wadamo tiro badan xorriyadoodii ay ka qaateen gumaystihii xilligaasi gumaysanayay ururka jimciyada quruumaha ka dhaxaysa ee qaramada midoobay waxa uu ka kooban yahay 6 waaxood oo muhiim ah oo kala ah waaxda Golaha Sare oo ah waaxda maamulka guud gacanta ku haysa Golaha Amniga waaxdani waxa ay go'aamisaa xalka ammaanka iyo nabadgelyada dunida Golaha dhaqaalaha bulshada waaxdani waxa ay shaqo ku leedahay dhiirigelinta iyo horumarinta dhaqaalaha caalamka iyo bulshooyinka Golaha xogaynta golaha waaxdani waxa ay maamushaa soo ururinta akhbaarta iyo macluumaadka ururka qaramada midoobay u baahan yahay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah sidoo kale loo yaqaan maxkamadda adduunka waa waaxda qaabilsan cadaaladda ururka jimciyada quruumaha ka dhaxaysa waxa uu leeyahay wakiilo badan oo ka shaqeeya waxyo badan oo kala duwan kuwaasi waxa kamid ah banka adduunka World Bank Group jimciyada quruumaha ka dhaxaysa waxay leedahay wakiilo badan oo ka shaqeeya waxyaabo badan oo kala duwan kuwaasi waxa kamid ah banka adduunka oo loo yaqaano World Bank Group ururka caafimaadka adduunka oo loo yaqaano WHO hay'adda cuntada adduunka ee loo yaqaano WFP UNESCO iyadu ka shaqeysa waxbarashada dhaqanka iyo sayniska